shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland waxa loo soo gudbiyay hoshin wax lagaga bedelayo hanaanka xilka looga qaado maayirada dalka iyo ku xigoonadooda mushinkan hore u soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxa maanta loo keenay shirgudoonka golaha wakiilada halkaasina waxa ka akhriyay xogeyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdi Rasaq Siciid ayaa leh faahfaahin ka bixiyay mushinkan isagoo ka hadlayna wuxuu yiri way soo gudbiyeen mudanayaasha kuna saxan yihiin mooshinkaas faahfaahintiisuna ahayd soo gudbinta mooshin ku saabsan wax ka bedelka qodobka 6-aad firqadda sanad ee xeer lambar 23202 qodobkaas oo tilmaamaya xilka qaadista duqa iyo ku xigeenadisa sida ka muuqata qodobka 6-aad oo u dhigan sidan xilka qaadista duqa iyo ku xigeenadu wuxuu ku ansaxayaa 3 meelood 2 meelood 2/3 tirada xubnaha golaha kadib markaan dirsay nuxurkii mooshinka ee mudanayaashu soo gudbiyeen kadib markaan garowsanay tilmaamaha ku xusan qodobka 24-aad firqadiisa 1-aad ee xasaaska golaha wakiilada xeer lambar 2/2014 oo u dhigan sidan mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin una soo gudbiyaan shirgudoonka kadib markaan dhuuxay firqadda 8-aad ee qodobka 24-aad ee xaroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 2/2014 oo u dhigan sidan tirada xildhibaanada mooshinka keeni kara waa inaanay ka yaraan 7 xildhibaan kadib markii aan akhriyay qodobka 3-aad firqadiisa 3-aad xarafkiisa ba ee xaroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 2/2014 oo jideynaya habka codsiga iyo noocyada mooshin islamarkaana u dhigan sidan firqadda 3-aad mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka bedel mashruuc sharci ama kaabis mooshin haddaba lagu saxraacayna qodobada 24-aad firqadda 4-aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada xeer lambar 2/2014 oo u dhigan sidan mooshinka waxaa loo soo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in mooshinkaas waafaqsan yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa daraaddeed waxaan xaqiiqsanay in mooshinkaas ay mudanayaashu soo gudbiyeen waafaqsan yahay xeer hoosaadka golaha wakiilada Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.